iyadoo muddooyinkii u dambeeyey ay soo taraysay taageero hor leh oo ka socda ku biirista xisbiga kulmiye ee gobollada galbeedka Soomaaliland ayaa waxaa maanta si rasmi ah xisbiga wadani ugu biiray Professor Xasan Cumar Xasan Halas oo ka mid ah aqoonyahannada waaweyn ee guud ahaan dalkani Soomaaliland ayaa waxa uu shaaciyay in isaga iyo beeshiisuba si rasmi ah ugu biireen xisbiga mucaaradka wadani wuxuuna professorku sheegay muddo dheer oo daraasad waday kadib inuu xisbiga wadani u aqoonsaday inuu yahay xisbiga kaliya ee isbeddel doonka ummadu u baahan tahay sidaasi darteed noogu biiray xisbigaasi wadani munaasabadani uu professorku ku shaaciyay ku biirista xisbiga mucaaradka wadani ayaa waxa goobjoog ahaa maamulka degmada ee xisbiga mucaaradka wadani iyo sidoo kale wasiirka hore wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliland professor Geedole dhammaan ba mas'uuliyiinta kala duwan ee xisbiga mucaaradka wadani iyo gobollada galbeedka Soomaaliland kuwaasi oo ku soo dhaweeyay xisbiga ayaa waxa uu goray goobtaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta shirkaasi jiray ku weheliyay professorka ayaa waxay sheegeen ugu dambeyna waxa xaggaasi ka shaaciyay in xisbiga mucaaradka wadani uu si rasmi ah ugu biiray isaga iyo beeshiisuba professor Xasan Cumar Xasan Halas isaguna shaaciyay in xisbiga wadani mar walba uu la garab taagan yahay heel iyo hoob ah ayaa waxa uu sheegay wa Cabdullaahi Daahir wa STV-ga caalamiga saab magaalada Borama.